assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan baakhiyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee t v ga star ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idiin warami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamaca haldoor qodobada wararka caalamka daawadayaal ku daawan doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi falaay ayaa waxa uu sheegay in khayraadka kala duwan ee gobolkaasi fara ba'an lagu hayo. gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee somaliland mudane maxamuud jaamac xuuto ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mid ah saxafiyiinta somaliland iyo weliba ururo cusub oo la shaaciyey. waxaa habeennimadii xalay magaalada garow ee caasimadda puntland lagu qabtay munaasabad loogu magac daray shakhsiyaadka sannadka. garoonka kubadda cagta ee lagu magacaabo alamse stadium oo ku yaalla magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer laguna qabtay ciyaarihii gobollada ee somalilan ayaa waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda uu ku sugan yahay garoonkaasi. siyaasiyadu dhalatay waddanka jarmalka ayaa waxaa lagu haystay in barta twitter-ka ee ay leedahay ay ku faafisay erayo nacayba oo ka dhanaa dadka muslimiinta. khiyaartan jecel lahay ee hawada nagala xidhiidhay kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.